بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلانتي وعن او وناغسان دا وديالي دلكين بميل كاستو اد جوكتان. هلكني وا مرقاتي تي في كوسو دوادا برنامج كا فلانقينتا حقت عالمكا. قيبتن برنامج كينا دا وديال سي غار وحين اوغو ايغي دونا دولتا مصر او لا شيغاي ان مركان اي كفايديسنيسو دغالكا كاسوونايا غودها ودنكا ايثيوبيا يدو او دياراده دغالو سو ديرتاي ودنكا سودان سيدو كلانا سمينايسا دولتوس ميليتري. ماركلا كوسو دوادا برنامج كا فلانقينتا حقت عالمكا. markii ugu horeysay taariikhdooda ciidamada Suudaan iyo Masar ayaa bilaabay dhamaadkii isbuuci la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyo dowladus military dhanka hawada ah iyagoona si wada jir ah u sameeyay waxuna ka dhacay saldhigga military ee Marwa kuna yaala waqooyiga Suudaan iyadoo dowladuskaasina ciwaan looga dhigay Nile Eagles 1 dowladusyadan ayaa socon doona muddo 2 toddobaad waxana goobjoog ka noqon doona tababarka hawada iyadoo loo adeegsanayo diyaaradaha dagaalka iyo qalab casri ah waxaa xusid mudan in Suudaan aysan si rasmi ah uga hadlin tababarkan wada jirka ah ilaa 3 maalmood kadib markii ay ku dhawaaqeen dhanka Masar. Maalintii Khamiista inuu ka soo gudubnay, warbaahinta militariga Suudaan ayaa soo saartay digniin ku aadan muwaadiniinteeda, taasoo ah in ciidamada cirka ay damacsan yihiin inay fuliyaan leeliyo loo adeegsan doono rasaas nool, kana dhici doonta waqooyiga magaalada Marwa oo 12 kiiloomitir bariga wadada Al-Qawmi ee isku xirta Masar iyo Suudaan ka jirta. Kadib markii ay ku dhawaaqday Masar tababarkan iyo imaatinka xoogag badan oo ka socda qaybta hawada ee Masar oo ay weheliyaan tiro ka mid ah diyaaradaha dagaalka ah ee MiG-29/M2, su'aalo ballaaran ayaa ka dhashay sababta waqtigan ku soo aadisay iyo arrimo la xiriira xaaladda cakiran ee mandaqada ka taagan, gaar ahaan dagaalka ka qarxay waqooyiga Ethiopia, halkaas oo dowladda federaalka Ethiopia dagaal kula jirto maamulka Tigreega, tiyo ay jirto khilaafkii xoogana ee waayadan u dhexeeya Ethiopia, Masar iyo Suudaan, salkana ku haya biyaxireenka Ethiopia ka sameynaysa wabiga Nile. Sargaal sare oo militariga ka tirsan ayaa diiday wax uu ku sheegay fasiraadaha qaldan ee uljeedooyinka leelisyadan, wuxuuna u xaqiijiyay Al Jazeera in tababaradan la isku raacay waqti ka hor dagaalkii Ethiopia, gaar ahaan markii madaxa shaqaalaha ee ciidamada qalabka sida Masar, General Maxamed Fariid Xijaazi, uu booqday Khartoum horaantii bishii November. Wuxuu sharaxaad ka bixiyay in wadahadalada waqtigaasi la ansixiyay ee ballaarinta iskaashiga militariga iyadoo la xoojinayo koorsooyinka tababarka ee askarta ay ahaayeen kuwa la sii qorsheeyay. Dhanka kale, warbaahinta taabacsan golaha gobonimada ee Suudaan ayaa ku koobnaatay in ay carabka ku adkeeso in tababarka uu ka mid yahay maaraynta howlaha wadajirka ah iyo adeegsiga hubka cirka ee kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka ciidamada Masar ayaa faahfaahin ka bixiyay dhoolatusyada wadajirka ah isaga oo sheegay in markhaati ka noqon doonaan fulinta howlaha qorsheynta iyo maaraynta howlaha wadajirka ah ee u dhexeeya ciidamada cirka iyo dagaalyahanada doorka badan leh ee labada dhinac si ay u hirgeliyaan dhowr weerar si gacan looga geysto mideynta fikradaha iyo isdhaafsiga khibradaha labada wadan. Goobta howlgalada wareysiga uu siiyey Al Jazeera qabiirka istaraatiijiga ah sareeyagaas Amin Ismaaciil wuxuu ku sheegay in dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya ciidamada cirka ee labada dal ay ku yimaadeen hirgelinta protokollada iskaashi ee la kala saxiixday xilli booqasho wabdiga sare oo ka tirsan militariga Masar ay ku tageen magaalada Khartoum 7 toddobaadyo ka hor, waxayna muujinayaan cabir istaraatiijiyadeed oo labada dal ay doonayaan in ay ku guuleystaan. Inkasta oo Ismaaciil aaminsan yahay in xilliga dhoolatuskan ku soo aaday si gaar ah xasaasi u yahay kuna soo beegmayo dagaalka ka dhacaya gobolka Tigreega ee Ethiopia, haddana wuxuu muujinayaa kalsooni buuxda oo u qabo in aanu jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya labadaasi arrin, maadaama la isku raacay in la sameeyo tababarada qiyaastii 2 toddobaad ka hor inta aanu qarxin dagaalka Ethiopia. Waxaa xusid mudan in dhaqdhaqaaqyada hawada ay ku xirnaayeen hadalladii madaxweynaha xilka ka sii degaya ee Mareykanka markii uu hadlayay 23 Oktoobar in masaarida awood u leeyihiin qarxinta iyo duqeynta biyaxireenka Ethiopia iyagoona ku duqeyn kara diyaarado ama ganteelada ridada dheer. Saxafi ahna falanqeeya siyaasadeed Cabdullaah Rizqi ayaa wuxuu ku racsan yahay qabiirka istaraatiijiga ah in waqtigan leeliyadan hawadu aysan munaasib ahayn sabab la xiriira inay ku soo aadeen dagaalka ay ciidamada Ethiopia ku qaadeen gobolka Tigreega. Wuxuu intaasi ku daray in Ethiopia ay dhaqdhaqaaqyadan u arki karto fal daadansi ah ama cadaawada oo looga soo horjeedo halka ay salka ku hayso xiisadda biyaxireenka. Wuxuu tilmaamayaa qodobo kale oo fikradaha ku darsanaya dhaqdhaqaaqyada oo ay ku jiraan eedeemaha ah
in la burburiyo labada nidaam difaac cirka ah oo Ruushku sameeyay, kaasoo loogu talagalay in lagu ilaaliyo biyaxireenka. Renaissance oo ah deerada khilaafka weyn ee u dhaxeeya Addis Ababa iyo Qaahira. Sidoo kale wuxuu sheegay in talaabadan Itoobiyaanku u arki karaan duulaan qaawan oo iyaga ku soo wajahan dalkooda. Sidaas daraadeed, Addis Ababa way ka fogaan doontaa inay dadaalkeeda dagaal oo dhan u hurto jihada waqooyi oo xoogaa ma saari doonto gobolka Tigreega, balse taasi beddelkeeda waxay u jihaysan doontaa dhanka difaacidda biyaxireenka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri, inkastoo Itoobiya ay ku dhawaad 2 toddobaad ka hor howlgal military ka bilaabeen gobolka Tigreega, haddana ma aysan muujin wax falcelin ah oo la taaban karo oo ku aadan arrinta dhoolatuska, laakiin waxay u badan tahay in ay qaadatay dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah inay wajahdo fursadaha ugu xun. Sida laga soo xigtay Cabdullaahi Risq, Suudaan ma aysan siinin wax damaanad qaada dhinaca Itoobiya oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadan ku soo beegmaya xilligan iyo caddeyn ku saabsan kuluglahaanshaha Masar ee kacdoonka Tigreega, taas oo muujinaysa Suudaan inaysan gacansaar la lahayn waqtigan Itoobiya iyo Suudaan qudheeda in arrinkaasi ay ku lug leedahay. Aragtida qabiirka Amiin Ismaaciil ayaa ah in labada dal ay leeyihiin cabir istaraatiijiyadeed oo ka dambeeya iskaashigan, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay ka soo baxeen go'doomintii dheereed ee ay galeen xilligii taliskii hore. Sidaasi daraaddeedna waxay ku heshiiyeen in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo iyo kordhinta iskaashiga ay la leeyihiin Masar. Sidoo kale, heshiiska cusub ee Suudaan iyo Israa'iil ay galeen iyo saaxiibtinimada cusub ee dhex martay ayaa iyadana ah qodobo kale oo muhiim u ah qorsheynta istaraatiijiyadeed ee Masar. Ugu dambeyn, qabiirka ayaa sheegaya in Masar waqti xaadirkan muhiimad weyn u aragto Suudaan, waayo waxa ay doonaysaa in ay ogaato mowqifkeeda ku aadan dagaalka Liibiya iyo xiisadda kala dhexaysa Itoobiya biyaxireenka. Sidoo kalena waxay aad u doonayaan inay meesha ka saaraan isu soo dhowaanshaha Suudaan ee dalalka sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo Shiinaha. Gudahan daawadal intaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Falanqaynta Xogta Caalamka, intaynu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doono sida sii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.